لماذا قلها قرطيدة سومالي لان يا سوين وحي وقدوذين حيركا وحبرشادة سومالي لان وربحين تواركان وحي نوفا فاهين يا عيد محمود حسن kalafadhigii ay saakayeen xilibanada golaha guurtida Soomaaliland kalafadhigaas oo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha guurtida Saleeban Maxamuud Aadan ay waxay xilibanadu wali ku kooda jiraan xeerka arimaha bulshada iyagoo maanta xilibanadu si gaar ah falanqeyn iyo dood ka yeeshay farqada saddexaad ee xeerka oo ah waxbarashada karaabo wasiirkii wasaaradda wasiirkii horeeyay soo mara wax ka bedela nidaamkii wasaaradda waxbarashada ku shaqeynaysay ee u sameeyay xeer nidaamiyay ay wasaaradda ku shaqeyso buu ku jiraa private-ka iyo wasaaradda dhexdooda laakiin waxaan qabaaminsanahay buu qasiin aan waxbasii awood badan sii lahayn waayo wasaaradda waxaa jooga wasiirkii ugu khabiirsanaa ee soo mara wasaaradda waxbarashada intii Soomaaliland dhisnayd waa la iska dhammaanaysaa intaas waxay ka hadli dhex maroon waa sii loo shaqeynayo shaqada u soconaysay unba isku hayaanay wax ka weyn oo shaqada ka baxsan inaan u jirin baraamisanahay wuxuu maan xoojin lahaa in xeer nidaamiyaha iyo waxa wasaaraddu soo saartay brefudkuna ku shaqeeyo wasaaraddana lala shaqeeyo mid baa jirta kale halkan aynu tegnishinka ku celcelinayno nolo farsamada wasaaradda waxaa jirtay in loo diriyo jarmalka oo habeen dhexdeeda ka daawanayo tv-ga oo khabiirood soo barta farsamada gacanta si ay u baraan dadweynaha publica wasaaradda labadii iskuul ee burcaya halgeysa looga shaqeysiiyo iminka waxaa jirta inama loo diriyo jarmalka oo soo baranaya farsamadii gacanta oo jarmalku inoo qaadayo taasina waa ilaahay mahadii inoo soo kordhay oo aynu u baahan lahay in dad khabiira loo helo farsamadii gacanta baraya dalka oo dibad u baxaya oo markii koowaad aynu hadlo wasaaradda lana soo kordhisay agaasimaha guud ee jooga waanaanu ku bogaadin inaan ku ammaanano waxaanu leenahay bablen brefudka iyo dadweyneheena iyo koon kulayaasheenna inaanu ku ammaano wasiirka yase wuxuu wada wasaaradda waxbarashada howlaha qaranka gacanta ugu hayso yaa ruurteenaba inay halka ka sii wadaan hawsha ay hayaan qolada publicana waxaa leedahay haddaad mar weydeen scholarshipadii testeela ta sanadka gacanta ku hayay in koo dadka lacagna ka qaado dadka qaar uga shaqeysanaya haddii hal mar dee publicin la siiyaa xanaaqna oo ka boodina dee kula shaqey wasaaradda saa u shaqeynayso wixii ka dambeynaha la isaga yimaado تبرسيل لو قلت قايب لها لو قلت لها في الفلوق هذا القول محمود حسن كالسن تي في هرقيسة